taasan ka ma aqman ka keenay aqo waa mahadsan taas assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulan waan wanaagsan saaxiibyal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragtida san iyo ogaal dadweyne oo si toos ah idinka imaanayo warbaahinta taaranta dadaha degmada jawaar barnaamijka haduu eebaha weyn raalinka noqdo waxaad jiraa xuseen doona aniga zakariya usmaan abdi zeka somali barnaamijkayga ala waxaan ku soo qaadanaa qodobka isla markaasna isleheyno bulshada waa u mudan yahay in loo soo bandhigo si ay oraxdooda kaga dhiibtaan iyo fikirkooda qodobka maanta dooda miiska inoo saarnaa ayaa waxa uu ahaa hadaba dhigaystay maxuu yahay khilaafka u dhexeeyo ama daawade khilaafka u dhexeeyo saddexda iyo gabadheeda haddaan sidoo kale u dhihino gabadha wiilka uu qabo iyo hooyadii khilaafka u dhexeeyo muxuu salka ku hayaa sidoo kale maxaa laga hortagi karaa waxaa jira gabdho badan oo xilliga xisaabaha markii aad la haasaabaysid ku dhahayo intooda badan haye hooyada ma nooshahay iyo ma dhimatay iyo waxyaabo kale oo ay diidan yihiin inay la kulmaan wiilka ay jecel yihiin inay nooshahay saddexdii inay nooshahay hooyadii haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada jawhar oo aan mikrofoonka warbaahinta si tiro dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay su-aalahaasi waxa ayna sidoo kale aan isu daynay inaan ka helno xalka ku jiro sidii xal waara lagu gaari lahaa dhibaatada halkaa ka jira walow ay soo bandhigeen nin walba oraxda kaga aadanaya fikirkiisa haddana bulshada ayaa waxay ogyihiin kuwa hal dhinac ka wada siman aan soo wada daabano qaar ka mid ah bulshadii jawhar oo ka hadlaya oraxda kaga aadan arrinkaasi magacaygu waa daa'uud yuusuf jiilaal daa'uud yuusuf jiilaal barnaamijku waa aragti san iyo ogaal dadweyne maanta waxaan wax badan rabnaa inaan ku ogaano in khilaafka in badan u dhexeeyay gabadh iyo saddexdeed marka khilaafkaasi muxuu salka u ah waxaa salka u ah marka aan fiirinay gabadh iyo saddexdeed aqli yaraana horta keenta marka hore wuxuu ka yimaadaa gabadha ayuu xaggeeda ka yimaadaa sababtoo ah saddexda marnaba wax kama halaynayso gabarta sababtoo ah sodohdu waa hooyo waaye hooyo waaye haddii gabadha ay wanaagsan tahay sodohdeeda waa la noolaan kartaa laakiin haddii gabadha ay xun tahay sodohdeeda lama noolaan karto gabadha waxay leedahay hooyada xun hooyadana waxay leedahay sodohda gabadha xun labadood marka yaa la isdhihi karaa khaladka uu ku socdaa inta badan khaladka inta badan gabarta la guursadaa uu ka socdaa khaladkaas marka sidee lagu sixi karaa waxaa loogu sixi karaa in sodohda iyo habarta la kala rarabo oo laysla dejininba meel ya oo gabadha guri kale la dejiyo ya sodohdana gurigeeda ay joogto ya markaas waxaa laga yaabaa badbaado inay timaado oo laysku soo xiiso taas waxay ku xiran tahay baarinimada horta gabarta ay ku xiran tahay gabadha haddii baari tahay sodohdeeda waa la noolaan kartaa haddii laakiin gabar baari ahayn ay tahay lama noolaan karto marka hadda haddii aad fiiriso xiliyihii hore oo kale dad waayeelaa tahay hadda le miyaa dhibaatadaa masoorana ugu jiri jirtay weligeeda socon jirtay gabdhaha waxay aaminsan yihiin markii aad sheekaysanaysaana waxay leeyihiin hooyadaa maa nool ya hooyadaa ma nooshahay ayad hooyadeed way jeceshaa laakiin hooyada wiilka ma jeclo waa wax horuu socday waayba gabadha marka horeba ku weydiinaya ku leedahay walaalo horta hooyada ma nooshahay ya xataa wiilles kuma geyriya ka horeba ku weydiinaysa ay ku leedahay hooyadaa ma nooshahay ya masuwaa dhimatay ya haddii dhimatay alxamdulilahi leedahay haddii nooshahay dhimatay waxaan kula tali lahaa sideedaba laba qofood isma fahmi wayn haddii ninka aad jeceshahay hooyadiisna jeclaw haddaad nacaysna maala habarta maala si iskuna marka hore sir waa dhawaa saaxiib su-aasha ama qodobka maanta miiskiino saar wuxuu yahay khilaafka u dhexeeya gabadha iyo saddexdeed maxaa keena now taas waalidiintay ka socotaa maadaama gabar hadday waalidkeeda ay noolyihiin maba dhaqmaysabo taasaan aaminsanahay laakiin waalidiintatay dhintaan way dhaqmaydhibka waalidiintu ku socdaa maadaama ay kugu soo anaa ay kugu soo rakaabayaan bano saana eed kanuu ahay ninkaa intuu ahay saanuu ahay laakiin haddee aday ku weeshee ay kala weeshee maya inta badan waxaa la dhahaa wiilka hooyada dhashay iyo gabadha uu qaba ma israbaan labadaasi niyo taas waa jirta waxa waaye arta sideedba wiil hooydeeda wiilka kuma dhaqayso gabadha uu keestay taasna wax oo hadda oo faahfaahin aan ka bixi karo ma leh way jirtaa taas taas waxaa lagu xali karaa inaa guriga hooy laga soo wado meel la jejiyo anigu ma awoodo inuu naagtiisa biilo marka qoftaas oo kale
ويلكا سوكل سيدي قفتي بلان وبحكرة نيو تاسرت ما أول ما رزق إلهها يا نك بناء دن كان رجع وحوك في عينها إنه سيدي سبو كرت أو يشت أو بنانك سو بحابين أو خذو هبين أو خوتو تاسنيو وحبر بلين ملينا هاي يا قبل سوكل خالد سيدو قول إيجار جلس السبب نين رجعتها وحافي يعني أنا أديك أو كرت موجود لكن ويل بدون حاجة رأو ما كسر صردوه قبل دي وحيل لها يعني ماشي بلان بحلا أنا وعيد سكف ما تاسنا عسنما وأركا ما دام باهي يدرك تو إزجرب تالا حالا أنا عسنما أنت أصنع عسنما يقول تالا حال كان وحوجرة إنه ويلك وبلان إنه ويلك بنان قبل حكرتيس أو بحبيهم أو خذ هبيهم أو خوته ما سنتا هذا تبلان نقعي ونور حسين علي نور حسين علي إن برامجك وأرتسان يوغل تويني إن وحربنا ما أنت خذ وحوجي هاي قبل يصدق هذا الدجال كده حيا هالكوك سو بلاوي محوني هاي والله أنا أركتني إذا كان كهذا قبل يصدق هذا ظهرت تقال بدنا كده دعو أنت نم الوسو كوبي كرو مركا وحن لا يهاي لبعتدا سلا يه أنا قبط هي مركا لبعتدا سد برانسيدا كل ما سا لعب في حقيس ما قبل ده سدوه ده ربنا مش سدوه ده قبل ده ربنا والله لبعتدا هرت وحكي أنا ودن كان لبعتدي سك بدن تاعي ودن أو سك بربرسن واي بني آدم كنا بقولك بس عاش من حيس كنا عن هنغرغ هنغرغ يا مرتاس هنغرغ اللي باتد كينا يا العقلانت ما كسعاش كيكور إن صدق يقود المسجع راي والله سعاش كور أنا مجوجين لكن وكل تاعي ساس ساس إلا تاعها عرفت أها حلقو كجرا مر يا حلقو حلقو كجرا إنه وطنك نبض وارت الله صوت بالو يا حلقو ده نبض كوهلي كران قبرتي صدق هذا halkood waxay ku heli karaan waa in wadanka macnaha ay ka ay imaado macnaha nabad waarto nabad markay timaado ka bacdi ima kartaa halkaas markaas oo ima kara qabihi dhexe ee barnaamijka aragti san iyo gud weyne ayaad maqleysaan sidoo kale daawanaysaan halka aad kala socotaan waa City Somali Radio aan sidoo kale City Somali TV barnaamijka zaki Somali ayaa idin socodsiinaya magacaygu waxa leeyahay Xuseen Awasi Cali leeyahay Xuseen barnaamijka waa aragti san ogaal duweyne in waxa rabnaa in fikirkaaga ka dhibato in sadexda iyo gabadheeda dagaalka ka dhaxeeya wuxuu salku haya sadexda ee wiilkeeda dagaalka ka dhaxeeya wuxuu noqon karaa mid oo familiyari ah oo ku saleysan macnaha inay keento wal lacab inay keento iyo anoo qara mid kale noo aan noqon kartaa inay macnaha ay dhaliilooyin oo macnaha oo guriga oo macnaha isku filnaashiisa noo ku ma kara macnaha markaan gaadheen dhaliilooyin guriga oo kale gabadha inta badan waxa dhaliishaa in hooyada hooyadan waxa dhaliishaa gabadha labadood markay aan dhihi karaa dhaliishooda waa saxanta oo waa sax qofka saa gargar simbir waxa dhaliisho sax ah waalidka sax ah waayo gabadha waxay marar badan marsin ay ka dhigataa inay hawarta mucaarad ay ku tahay inay hawarta dhaqankeed inay dumis ay rabto waxyaalahaas ay ku marsato laakiin markasta waxa asal dig ah waalidka bacla waalidka sax ah waalidka sax ka in halka muxuu ku jiraa halka wuxuu ku jiraa in labadooda la kala fogeeyo macna ah salaahan wiilki ma awoodo inuu gabadhi goolo u bixiyo isna uu guri kale u fogeeyo u bixiyo halkaasi labadooda meel meel joogi karaan labo meel wada joog kara maadaama asbiilka tawaatoortiis ay yartahay waxay ku fiican tahay ina macnaha meel goon asbiilka dajiyo ama habarta inay macnaha ay ka fogaato wanaag iyo macnaha dhaqanka sidoo kuma kara maana marka waxa leeda in la kala fogaayo uu ku jiraa wanaag wanaag ina la kala fogaayo ku jiraa maana een marka rasoolo wandhabahay een barnaamij ku aragtisan iyo galad weyn een maanta wuxuu yahay qodobkiina saaran een qiraafka u dhaxay gabadha iyo sadexdeeda halkuu ku soo bilaawday een awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan halkan ka salaamayaa een grupka een City FM een sida ay u shaqeynayaan een sida ay bulshadooda ugu dhowr adeegayaan inay een wararka kala duwan ay u soo dhigaan meediyaha aadman midas ugu mahadcelinaya aniga oo ku hadlaya magaca bulshada ku nool Jowhar barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan midaan waxay u farmuuqaysaa bulshada sidooda kala duwan ay ugu dhaqmayaan qoyskooda een dabeecadaha kala duwan
هذا مدة تاجن وحي تهيئة ويدين يسو إن برنامج كأكده هي صد هذا يو قبل ده وويل كده خبر سيدنا أنا جو فهمي إن ماركو هراء وحاجرته ده كوحي كأمسيني هين صد هذا يو ويل كده قبل ده أو خبر إني سن دخمي كرين مسن إسكيني كرين ده بيعضه هذا مدة سنة أنا يهان لين كي فكرة ده هذا نكهة لو وحي تهي إن وحن كأمسين هاي إني وذا دخمي كران taaso ay tahay dhaqankaas oo kasoo bilaabanayo gabadha hooyad dhashay ee soo nuujisay sida ay u dhaxayso ee barbaarinta ay ku soo barbaarisay ee wiilka hooyadisna ku dhaxaysa meelna wadi ku way ku wada noolaan karaan wax way isla cunin karaan wax walba way isla wada qabsan karaan sidana aaminsanahay inta badan waxa dhaca dagaal u dhaxeeya gabadha iyo sidoo kale hooyada wiilka dhashay dagaalkaasna inta badan labada dhinacba soo weynaayo oo gabadha dhaysa hooyada xun hooyadan dhaysa gabadha xun marka dagaalkaasi bal siduu isaguna ku bilowdaa marka hore aad baa mahadsan tahay su'aashaana sidan aniga jawaabteeda ay tahay waxay noqonaysaa maamada marka hore haddii dhaqankeedii iyo awaawadeeda ay tahay inay hadhow markay yar gabadha horta markay soo qaangaarto maamada waxay la rabaa inay ku waaniso haddii reer ay yeeshata marka hore waxay arkaysaa dhaqanka guriyaala labada waalid haddii meel isu wada nool yihiin waxay arkaysaa labadii waalid hooyadii iyo aabihii dhaqanka ay ku wada dhaqmaayaan midii ayadoo lagu sii darayo hooyadii inay markii qaangaarto ay ku waaninaysa hadhow haddii reer yeelata reerkaada dhaqo ayeeyada ma aragta izi samay hooyada aniga aan ahay iyadana ha ku noqoto sidaas oo kale meeshan aniga ku taaganahay iyadana ha ku taagnaato maamada marka hore hadday midaas ay macnaha ay ku wacyigeliso ma dhicayso waalidkii si walbo waalid qaladkiisana waa sax wuxuu saxna waa sax labada dhinacba way u saxan yihiin waalidiinta laakiin mar walba waxa qaldan ee eeda la saarayo cunuga waaye mise wiilka waaye waa mid aan aniga ka aaminsanahay laakiin haddaysan dhicin oo familka markii hore asalkiisa wuxuu kasoo bilowday khilaaf iyo wixii gabdhihii haddii kusoo koreen intana aniga uma malaynayo inay macnaha dhaqankii u toosaayo ayna iskeeni karaan wada dhaqmi karaan waalidkii dhalay wiilkii gabadha qabay marka waxaa leedahay abaabku waxay ku fiicnayd marka hore inadoo tarbiyaysan waalidkeed nuciisiis ayay ciisan kartaa wiilka waalidkiisa sidaasan ka aaminsanahay dhanka kale waxay tahay gabadha marka hore iyadoo waalidkii ay gurigii ku sii abaabiyeen waxaa jirto meelal badan oo bulsho oo wax lagu barto gabadha marka hore hadday bulsho badan ma aragtaa meelal badan wax lagu baranayo iskuulo hadday soo marto waxay ka baxsanaysaa maskaxdeedu ku sifaysmaysaa waalidiintii waxay ku awaabinayeen iyo waxa iswaafuqayo iskuulkii waxa ay ka baranaysaa sidaas ay tahay gabadha markay wax baranaysa maskaxdeeda iyo akhliyeeda mid kaamil uu noqonaya in le waxay dhexgalaysaa bulshooyin fara badan qof kale markuu akhli leeyahay waxaa loo baahan yahay hadallo badan markii la kulmaan hadalka wanaagsan inuu kala baxsan karo oo midaas ay tahay inuu dhaqankiisa ka dhigto sidaasan ka aaminsan maxaad ugu talin lahayd khilaafka in badan ka dhaco gabadhooda iyo gabadheeda si xalka uu waara ee halkaas lagu helo fikirkaaga ama taladaada gabadha aad siinayso ama hooyada aad baa u mahadsan tahay midaas su-aashaasi waxaan ka leeyahay gabadhay haddaad la nooshahay sodohda haddii adigna aad jeco rabto wiilka ku qabana aad duco la rabto waalidkaada misodohda waad la dhaqmi kartaa haddaad oo lasoo dhaqmi jirtay hooyada si wanaagsan si micnaha farxad ku wada jirto lasoo dhaqmi jirtay intana waxaa laaga baahan yahay sida ay farxad ku jirto sabar iyo iimaan inaad inta ku dhaqto haddaad rabto waaye marka inaad adigana duco ka hesho sida waalidiintaada uga soo ducaysatay sodohdaana aaga ducaysato labada dhinacba midda kaleenta waxay tahay marka adiga ducaysan tahay aad sodohda iyo waalidkii adiga ku dhalay ee asalkaadii asalkii ka timid markaa ka ducaysato
أدينا وحى مرك هراء إن والد علم بعد ليس عرور بايلان ليس أدي عرور تسو حاجة عشه إنه يكون ناجيان وناجسنا وحو كسو بلاونا مرك هراء أدي والدين هذا مرك سو وناجسي أكسو جعيستي مرك ربطه إن أدينا وحى دشوا وقوت كذا إنه كده إستان وحى أدي دونته وحى أدي أوفرته إنه أوفرته ما نهدا ربطه ومرك هراء إن والدين هذا iyo sadexda adigana nooshay sadexda waalidkaado kala waaye waxay dhashay ninka adiga maanta ku qabo oo ma aragtaa nolosha wadaagaysiin laakiin waxa jirto dadka inay aaminsan yihiin in gabdhaha qaar in wiilka ma rabi laakiin gaba in wiilkan raba in hooyadiis ma rabi taas macquul ma noqonayso waad la dhaqmi kartaa gabadhay hadaa la nooshahay sadexda haddii sadex waalid waa xun yahay lama dhig karo laakiin waxaan leeyahay hadii ma aragtaa qalad meesha ku dhaco sabarka mar walbo adiga leh haduu qalad dhaco mar walbo adiga leh intaba adiga isku leh marka hadii aashas waxaan leeyahay mis fikradeeda ay tahay sadexda waa la dhaqmi kartaa hadaba la dhaqan hadaa la nooshahay adiga mudan gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay waa qaar kamida bulshadii maanta nasiibka u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne oo si toosa idinka imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar. Barnaamijka ayaa inta badan bulshada sida aadba soo wada daawateen ay ahaayeen fikirkooda mid aad u qurux badan, kuwa qaar ayna bixinayeen talooyin ku aadan sida ku habboon ee isla marka ay ku wada noolaan karaan. Walwalinta Soomaaliyeed inta badan ay yihiin kuwa aanan shaqaynayn isla markaana mararka qaar ay dhacdo haddii la dhaho gabadha iska fur gabadha balaanka la bax oo dhahayo waxaan ka xignaa meesha aniga aan gurigeyga ugu bixi lahaa gabadha inaan iska saaro oo halkaas uu ku burburo reerkii in muddo ah dhisnaa. Barnaamijkii aad kala socoteen City warbaahinta City waa nageynta barnaamijka waxaad la socodsiinaa soo saaray aniga Zakariya Cusmaan Cabdi Zeke Soomaali. Dhanka kaamirada ee baha weyn qeyr xakase waa Yuusuf Abubakar Ibraahim. Barnaamijkan kiis xiga waa baahdiisa toodana sidaa ay nabadgelyo.